وأيل كم تحت قامات كقرون تي وحجرات كبيرة بعيدة يونس كالبيت كدمد عير جابو وشر جرات كو قبت جودها مقالة عير جابو أي سوء تاجر شر كبيرة بعيدة يونس برتما حسن كان لجو وضعه كدعه دمد عير جابو يجونا دليل وصوت جدي حكومة الصومال وشيلين إن السياسة دين صو شر كبيرة بعيدة يونس يقارن ما كهلا ين وحاجلته ذي كم ذها ولا عطية ثم بالغوا دور شد هرتيد عنو دقن جوجل دمدا إرجعوا قبل بانو دق الله يسوع إيمانا يا كي يري دب بالو دق يانا دوري ماي كي يري دب هرا الله صور دق يانا دوري ماي حنولا أنا هاي الله يسوع إيمانه هاد لعبه هالشيء دولة دنا حنولا شرخ بيلا فرق جلنت هلا قد هاي والله إسكت تدي دولة دا كده ما يسانو أينو كعذينا موقف كنا كأذن شركة بعيدة هذي وحرة لورد جاي يا هذي دب لورد جاي من الدور المين لكن سواء أنا جانا لنا قطان أو جم قطها إن دمت كثرته إن دار شذاك هر بعيدة يسقوي مع ضاء دك بدن عرقابه إن عنو ديار إن حي يسكان كبعيدة أنا قلنا هذا إنه نهر عرقابه جوجل بانو لجناي بعيدة هلك هاي سقوي مع ضاء هكوت شذا أرنكا هلك هكوجيو وأنا دار شذاك هر بارك الله بعد وعنو كباقينا وجبه iyo ka badan bistii ah in shirkaas u dhacayo doorashada ka hor gogoshina u taala degmada Ergaabo iyadoo bixid halka ku dhan yahay dawlad wax lagu yeelmaayo muslimna wax lagu yeelmaayo wax laga shiree daraha biciida iyo horumarka xisbiga kulmiye waxaanu leenahay shirka iyaga biciida biciida weyne ee aan baaqsan doorin ee dhacaya doorashada ka hor hadii fargelinta laga deen waayo kulmiye ku waxla waxaanu leenahay shirka lagu baaqay ee biciida shir baaqsanaya maaha leenahay siyaasad maaha shirka biciida waa shir ay danahooda ka tashanayaan shir dawlad mid baa la isku raacsan yahay shirka biciida laga hadlayay horta waa la isla waafaqay gursadan meeshan ka hadashay oo biciida Ergaabo sal u ah beesha Basanbuur ayaa go'aamisay inay gogoshii dhigto degmada Ergaabo doorashada ka hor sida ayaanu anaguna taageersanahay aanu aad u soo dhaweynaynaa shirka beesha biciida shirkaasoo noqon doona shir aan siyaasadii ku jirin shirkaasoo aanu leenahay doorasho horteed buu dhacayaa Soomaaliland raaran shirkane mid waxa biciida shirka loogu diiday daana waa yaabsanay waxaan leenahay war shirka biciida uu dhacaya waayelkii odayada in gogoshii uu ku adigay tolo waxaan leenahay halkan isku keenkeena dhibaato ma jirto weynu shireyna shirka biciida ee la soo elcaamiyay waayelka hore iyo guurta hore ay ka hadashay ayaan ku taageersanahay aan reer ku qaatay markii hore talabaad shirka waxaan gobolka gogoshan dhigay madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee beesha biciida ee hormuudka ka yahay Sultan Ismaaciil Nuur Wacays iyo uqweeshiisa aad baan ugu taageersanahay marka waxa weeye anaguna waxaanu nahay kitaabku baalgoonyaadka idlaaya degmada Sanaag biciidi joogi gobolka Sanaag degmadiisu waa deganaana talada biciidana ka goy jirtay shirka biciida Yoonis waxaanu gogoshii dhignay gobolka Sanaag degmadiisa Ergaabo waxaanu na dhignay gogol nabadeed oo aan siyaasadaysnayn bici aya ka talinta biciida weeye gogoshaanu fidinay muddada iyo qabanqaabadana marka biciidaanu gogoshaan nabadeed ugu baaqnay halaysu yimaado halkaasaanu ka jaangoynayna qabanqaabada iyo muddadiina doorashadana waa ka horeynaysa waliba dowladdana waxaanu leenahay deema hadaanu shirro iyo hadaanu shir weynaba dee idinku taageero mooye ka daaya guca gucada ama maanta deyn baxay ama daalac lay raac ama beeyaba dib uma guran biciidaan shirayn waa waxaan dhacayn biciida waa shiraya aayahiisu ka tashanaya kuwa marmabiidiya wax iska odhanaya ama gogoshii hore ku baaqay mooyisay ka noqotay khilaafka naga gelshay shirkana annaga casharkii hayna fadalu Cabdiraxmaan Maxamed Xidig Carlson TV Ergaabo.